horta marka koowaad waxaan aad iyo aad xafladan quruxda badan ee aan walaalkeena Cabdikariin Faarax qaaray abwaankeena mulaxinkeena sidaad ogsoon tihiin mulaxin hadaad maqasho sidiisaba waxa waay waa composer ayaa lagu yiraahaa afka ingiriiska waa ninka muusiga iyo heesaha muusigooda compose gareeyo oo dhisa waaye haddii aad u baahan tihiin macnaha mulaxin macnihiisa farxadan iyo xafladan quruxda badan ee aan walaalkeen Cabdikariin Faarax qaaray kusoo dhaweynayno caawa horta marka koowaad waxaan la ilaawi karin oo aan mahad weynaha ka ilaahay ha ka gaarsiiye aan u mahad celinaynaa gabdhihii iyo raggii iska xil saaray ee xafladan sidan u quruxda badan la soo noo soo diyaariyey horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxaan mar labaad u mahad celinaynaa dadka dadweynaha halkan ka soo qayb galay ee Soomaaliyeed ee fanaaniin iyo dad kaleba leh ee soo bilay xafladda ee iyagu danahoodii u soo daayay ee meelaha dheedheer ka yimid una yimid in ay walaalkood maamuusaan oo magaciisa kor u qaadaan aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa taas marka saddexaad waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga tilmaamo Cabdikariin oo aadan weli ka ogeyn Cabdikariin Faarax qaaray waa nin fara badan horta sidiisaba sidaad ogsoontiin hadda Cali Cabdulla Guure waa tuu noo sheegayey in uu 1963 aasaaski uu ahaa tiro dad yar ah oo ka kooban Radio Muqdisho la dhihi jiray Radio Muqdisho markii la dhihi jiray waa intaan xataa waaberi iyo waxba la abuurin waa intaan iftiin la abuurin ayuu horta hore ninkani fanaan ahaa sidaad arkaysaan isaga iyo dadka hadda waxaa nagala fadhiya muxuu ahaay Cali Cabdulla Guure waxaan ka hadlayaa 1963 waxaa kaloo rabaa inaan idiin iclaamiyo walow wax yar u haddaatay Cali Cabdulla Guurena idiin sheegay Cabdikariin Faarax qaaray in uu ahaa macalin wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ka tirsan kooxda iftiin ka tirsan isagoo intaan kooxda iftiin la aasaasin Radio Muqdisho ka shaqeyn jiray waaberi markii la aasaasay waaberi la shaqeyn jiray maxaa yeelay Radio Muqdisho ayaa waaberi loo bedelay iyo sidaad ogsoontiin waa in Radio Muqdisho iyo fanaaniintii horseed oo ciidanka muxuu ahaay xogga dalka Soomaaliyeed oo la isku daray ayaa laga aasaasay waaberi marka wuxuu ahaa aniga asagu fuliyo baagada mushaarka aan ku qaadano waa isku xignay magacyadeena wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta qaybta barbaarinta kooxda iftin ayuu ka tirsanaa isagoo intaasoo sano horteen waaberi la shaqeynayay oo heesihiisa Soomaaliya oo dhani ay meel walba ka dhageysan jirtay marka intaana inaad ka ogaataan inuu ninkaasi macalin wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintana ahaa ayaan ku darayaa meesha waa intaan xogogaalka u ahay oo aan idiin iclaamanay maanta waxaan ka hadlaynaa history-ga iyo taariikhda Cabdikariin Faarax qaaray
قبصدو دارن يديو ديفت الله قبحو دلكن قوقاي دتك كرتقي دارن كلا قلي دوا دربا عينو توني دمان بوكي ودمع قوني اسكدايو دتكلم شيشيا دبادا تجي كوى دريا دوك سواي دادا نوتكي دويا او كوري اندي بلو عرق اسكو دوبو وادوريا دي دادكا سوما كوى دورينتي دوكا غباوني دمان بوكي ودمان بوكي اسكا دايو دك دحي دلك باباي دل شيشيا دبادتي كوى دريا دوك سواي دادا نورتكي دويا او كوري Shabu Bi
aragiyo ila iskiin oloshay yaqoon aragiyo ila iskiin oloshay adiga raqoonyo ifoku chaalahay chaalahay ifoku chaalahay chaalahay ifoku chaalahay nur karagiyo ila iskin olo shay adiga na tuniyo istaqbu chaalahay istaqbu chaalahay chaalahay istaqbu chaalahay tuni da choki wana ku sona hai wana ku sona hai sida di ate de hankiyo kalga alka kai go hai se inta tuni da choki wana ku sona hai wana ku sona hai sidaadi atay ahankiyo kalgacalka urkaygu hayse adigana ashmuftiyo ihtiraanka gobannimo adigana ashmuftiyo kaga toorte sidee kugu ilaawa adigana ashruutiyo ihtiraanka gobannimo adigana ashruutiyo kaga toorte sidee kugu ilaawa Amaniga mudante, amaniga mudante.
waxa sharaf iyo mahad mudan gabdhii soo qaban qaabiyay xafladan quruxda badan ee u soo qaban qaabiyay walaalkeen Cabdigareen Faarax qaaray oo ah nin caan ah celebrity ah aan ku faan hadii aan Soomaalinahay waxaan rabaa inaan idin sheego walaalkiis abukaato qaaray ayaan waxaan galaas aheen form 1 ila form 4 hal galaas aan wada fadhinay laakiin markaas waa iga dheeraa asaaga dheeraa waxaan rabaa inaan ogaa inaan idin sheego ninkan qiimaha uu leeyahay مريان مرسل عيسى بوتان جدي ير ير وانا صاحبنا هي ما كان مدو او هذه مره دلنا ولا انا سو بالله لا انا صاحبنا هي ولا انا هي تيل اتش او سوغا سعود عربي مركا وحان ربا وا غرنيسان ما انت فنانينتي وبري مو كلا هارين ان اقوانيانيت سياسيين دي قبلي مو كلا هارين inu qiimale waxaad garneysaan dadka maanta u yimid garneysaan een heesaha halkaan laga tuma garneysaan caawa waxay dhijirtay gabadheeni nagru waxay dhijirtay no heart feeling caawa no heart feeling way wa faraxsanahay kulligeen aadan soo dhaweynina oo maasanteen aniga waxaan rabaa Cabdikariin inaan si faro annaga barnaankan ku baabaarnay beeshin baan ku noqonay waxaan rabaa Cabdikariin oo inaad fariintaas naga gaarsiiso dawladda Soomaaliya iyo wadankii inaan nala sameeyaan rabnaa xabis la yiraa xabiska beeshinka حبس كاس با مدوبة ديرانا لكو قاضي يا إيربور كحبس كان لكينا يا واردينا لكا قبنا يا برناك الدنبا درموين نلوديك يا عانيك يا العكتي يدوا وضرنا عانيك يا الهيل بقيل يا وحنا بانا لوديك يا محل يا صدح بلود مركان سوق الرحيسرنا او فيتامين دي كان سو لابتو ايا مدوبة ديرانا لوكي يا إيربور كان لكو جيو انت اسكلي ايا كا حسنينا عبد الكريم او ودن كي سوماليا نوغا سو دمه waxaan u baahanay waa lagii baan burburay vitamin C la'aan qorax baa u diidi qorax baa u baahanay waana baqayna markii xabsiga xabeeshinkaan loo sameeyo waa idin tuugaya waa baadi farxadda iyo fanaaniinta mar hadii baad fanka iyo fanaaniintu ay joogan waa siyaasad laga hadlin dadko dhan waa faraxsan yihiin waa dadko dhan waa faraxsan yihiin hadalka badan aan baqleysan farxadii baa ka badatay intaan oo Soomaaliya wada qosliisa oo wada faraxsan fanaaniinta laga hela ee taa la ogaado waa abaal gaar ah ee nortaan siyaasad ka hadli maayo kowde laakiin Soomaalida waxa leeyahay oo Cabdikariin oo naga gaarsiisa waa la sixiray baa la yiri culimada Soomaalidu inay u duceyso ciyaarna ma hataasi ogaada ha ma ciyaar sidaan hoos ugu sii socono labada walaal inay isqabsadaan baa iyay noo dhiman culimada sheegtay oo Ilaahay afkooda ka dhawaajiyay haadaha hal duceysto oo Ilaahay laga cabsado intaas aan ugu faraya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan halkaa ka salaamaa ummada islaamka isugu timid waxaan mar labaad soo dhaweynayaa
سيسقطنايا أبوان كيجا ولال كي أبتجي سودو ولندن سيدو مقدشو لغو سلام مقدشو دتك لغو سلام في أراها مركع قشو يرد مركع تاجن تاني ساعة سوسو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا عاوي هالكان أنا كسر دويني عبد الكريم سلاد قاري وأنا كسر قوتيني ناوي سقوط سكيسي عبد الكريم وحنا إلهي وبري ناس قرنا بطقبة إن دول كيسي إلهي كجارسيو سبب بح إلهي قاير قبة إنه سيو عبد الكريم حلينا الفنانين تكلمنا حلينا نجارسي سلام ومقدسة شوقي أدقنا الله كنا بتجيو أنقنا الله أننا بتجلس كسور نقد بناكس. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدات ودنتين عاوة ولا لهينا أنت سكوبي مت فرحد عبد الكريم دراد دا وأكو فرح سنة عبد الكريم سما إلهي دول كاجه كو جيو أنقنا سما إلهي أنت هنوجو هاي لكن وحن إلهي كبرينا مال مال ما كم إنه هاي دول كين إنه عليون سكوا ما نديب ونقنا ولا نقنا يا أن مقلنا إلهي إذن كيس عبدي أسود ومركلة إلهي نسما برواق إلهي دول كاجا كوجي قف والبوي ذا حدا أنجا قبيل ملهم أنجا إسلام الله ناي أنجا وحي سوا أنجا أهل أنجا إسكو قبيل إتكلم ملهم مرك عبد الكريم أنا يا ذي واي صدم بينا إن شاء الله. حتى هذه تبدأ وبحسي إلى أنا متدرك سنة ما هي بهي إن صوت فورني تردار يا أكو فرو حتى هذه تبدأ وبحسي إلى أنا متدرك سنة ما هي بهي إن صوت فورني تردار يا أكو فرو كنتن سنوات فنكي أن كسر شقيني هي عضد كي أن سميني إن عند حلك الساعة وحل كان كويل لندن إن تسافر حديقة أو عن كفر حسناي وحي أن كسر جاي المجتمع الصومالي وقرو صدي وكده ركسيه أيام كفر حسنا، وهم أول متباهى ذي فنك الصوماليات عن صوبر باري أيام أول من لندن، إلهي وعن كبره يا إنه مضى يدي يضلك إلهي النوع لي أنو النبض على من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.